tin haddii aad isleedihiin dhaqankanagu wuxuu ahaa tin isla eg oo weyn oo dheeray ahayd oo aan dhinacna ka xirnayn dhaqanku sidaas weey waa qofkii xoogaa raba inuu tinta deysto sidaas uu deysan kara laakiin meeshaas waliba tixyaraan ku soo qaadanayaa wuxuu yiri mid banooniga laado banaanada ay ka arkeen oo madaxiisa beleeyo baalihii iska xiiray dhaqankii lagu beeg in bushkuleeti la qaato surweel aad bir u moodo berida ka dhacayo madax buufa la taago madax buufa la taaga barasho noqon maysee ragowiyaan la beloomin oo dhaqankii laga boodi waxaan salaamayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulayaasha iskuulka Gurmad waalidiinta ardayda runtii aad u quruxda badan ee soo xaadiray goobtan ee bahda waxbarashada bilicda qorxoon leh dhalinyarada odayaasha dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bacdi salaan maanta halkan waxaan u joognaa ixtifaalkii mawliidka bishii barakaysneed ee mawliid inaan maanta joogno ilaahay mahadi weeye iskuullada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda iyo maamulayaashoodana waxaan uga mahad celinaynaa sida ay maaragtay mawliidka isugu taxalluujinayaan bishii uu dhashay nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi inaan soo dhaweyno aad u faraxno aad bay waxay noogu tahay muhiim diiniyana way tahay intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo wax yar oo wacyigelin oo aan idinku dheeraynayn ardaydan oo kale iyo bahdan oo kale markii la helo waxa muhiim ah wax kasta ee bulshada wax u galo in laga horjeediyo maadaama aad tihiin dadkii mustaqbalka waa dareensanahayo inaad qorax fadhisaan dadkii mustaqbalka wasiiradii wadankan gudoomiyaashii agaasimayaashii kalkaaliyayaashii wadankan inaad tihiin marka waxa loo baahan yahay bulshadeena indhaheedii aad tihiin haddii marka ay dhacdo dadkaas bulshada indhaheeda ah inay waxyaabihii loo baahnay waxaan ahayn ay sameeyaan meeshaas waxa ka dhacaya la yiraahdaa tacab qasaar waxa jira xumaanta waxa la yiraahdo haddii aysan jirin qof xun oo arday oo meeshan fadhiya qofka xun tilmaan ahaan u jira waxa loo baahan yahay markii aad jidka socotaan oo kale hadda ka hor waxaan arkay nin Itoobiyaan ah oo jidka lugaynay dhagaxu jidka ka qaado waa ku leexdo waxaan maadiga askale wadadan maxaad uga qaadaysaa markaas wuxuu ku yiri hadhow anoo arday sababa dhex lugaynaya baranaysaa dhagax wadada yaal inaan ku dhaafo marka sidaas aan isaga tuurayaa adikana sidaas oo kale leen kaga baahan yahay waxa mamnuuc ah oo runtii aad wax laga fi ardo lebisan inaad adinku samayseen ma aha wax aan ka hadla ama tihiin laakiin dhinaca positive-ka markasta waa laga digaa inay arday isturiyeyso in maaragta la arko ardaydan waliba anigu aad baan ugu mahad celinayaa qaabkii xoogaa madaxyada loo jara jiray hadda waa fiican yahay inta badan way fiican tahay qof arday ah oo diintiisu islaam tahay ee muslim ah ee mustaqbal leh ee hooyadiis iyo aabiis ay barbaariyeen waqti ku beelayaan inuu isu akaysiyo dhaqamada reer galbeedka wax laga fiican yahay sidaas waxaan u leeyahay waxa jira culture iyo dhaqan aan leenahay inaan ilaalinana la kaga baahan yahay oo Soomaalinimada diinta dhaqankeena in la ilaaliyo waa muhiim haddii adinka ubaxa soo kacaya dhaqanka adnan ilaalinna wuxuu way balaabayaan haddii aan la iska daba geeyno dadka soo kacayaan aysan dhaqanka ilaalin oo aysan diinta ilaalin gabdhuhu aad bay u fiican yihiin inkastoo horta waxa jira saddex maado oo wax danahay ku sugan oo aysan jirin madaxa sidaan loo jarto wax danahay ku sugan ma jiraan gabdhaha xoogaa bahasha ka siiyana wax danahay oo ku sugan oo faa'iido ma jiraan tusaale haddii ay gabadhaas inay isqurxisan rabtay oo ay islahayd ka qayb qaado in maaragtay qof heer sareyso qurxoon aad noqotid raggu ma jecla dumarkiina waxay isu qurxinayaan badee waa rag Soomaa raggiina ma jecla meel cidla qof isu hagaajinaysa Soomaahan marka waxa loo baahan yahay gabadhu kareemkeedii iyo dhalaalkeedii maarin dhalaalkii Soomaalidu iska lahayd oo midabka ugu quruxda badan iyo kareemka inaan lala dagaalamin
rag ahaanna anoo ragga ka wakiil ah weliba uma baahnin in korka la caddeeyo annagu waxaa soo haray wiilashaa soo haray markay wiilashu u jartaan madaxii sidaan markay u jartaan xaggee u socdaan tusaale ahaan gabdhihii aan la sheekaystay anigu waxay dhaheen maba jeclinba annaga ragga bahashaan jarta ma jeclin dee wiilkii hadduu isleeyahay asagiina xarago oo gabdhihii isu qurxiyo dee ha lagaa hela hadduu isleeyahay dee gabdhihiina aysan danaynayno isa jeclayn dee asaguna meel cidlaa yo isu xaragaynayaa madaxii u jarta waa kuwa gabdhuhu waa arkaysaan ma la danaynaayo waxa weeye marka tin haddii aad isleedihiin dhaqankanagu wuxuu ahaa tin isla eg oo weyn oo dheeray ahayd oo aan dhinacna ka xirnayn dhaqanku sidaas weeye waa qofkii xoogaa raba inuu tinta deysto sidaas u deysan karaa laakiin meeshaas weliba tix yaraan ku soo qaadanayaa wuxuu yidhi mid banooniga laado bannaanada ay ka arkeen oo madaxiisa beleeyo baallihii iska xiiray dhaqankii lagu beeg in bushkuleeti la qaato surweel aad bir u moodo beridaa ka dhacayo madax buufa la taago madax buufa la taagaa barasho noo noqon maysee ragow yaan la beloomin oo dhaqankii laga boodi waxa dhaqankaas inaan la dagaalanaan rabnaa annaga waxaan nahay Soomaali ciidamada duurgalka ah oo Itoobiyaanka ma nihin timihiyo raana oo dufta saaran wax xashiishka ay sidata la yaabo nin dhalinyaro ah oo dharkiisuna qurxoon yahay inuu soo deystaa waa qalad waxa kale oo soo haray iskuulada waxa lagu sameeyaa wax la yiraahdo hidiye dhaqan waa aad ugu amaanan yihiin laakiin hidiye dhaqankii qofkii markuu hidiye dhaqankii Soomaalida la bisto oo wiilka uu hidiye dhaqankii Soomaalida la bisto madaxiina xaq uu eegaya madaxu waa reer galbeed labiskiina waa Soomaali ma isqaadan karaan waa qalad ma isqaadan karaan gabdhihii marka waxaan sheegnay raggii inuu sadanaynayn in barnaamijkaas meel cidla loo xaragoodo qodob dhalinyaradiina waxaan sheegnay in aad meel cidla ay u xaragoonayaan ragga madaxa buufka taagta aad baadna u mahadsantihiin salaamu calaykum iga raali